أخويانا عبد الناصر أحمد حاجي هذا فقالوه عكمي دا مسؤولين تا قبل كسناقة حسب الحاكم ككلمية ومان تايستار تيفي ورئيسي قارة كسينة يي قسرقة وكدقة يهي مقالة دا عيرقابو أي واحا وقوهرين بهمبلية إيو بقادين وديري مدحوينها اللدورتي إيسو مالي لان موسى بيحي عبدي يو كحيقين كيسا عبد الرحمن سيلعي وحان مانتا هالكا نفرصة دا وقفة دي سنة يا إنان همبلية إيو دعو وقدرو مدحوينها إيو مدحوينة كحيقين كاللدورتي مدان موسى بيحي عبدي إيو عبد الرحمن سيلعي Soomaaliland waxay soo martay doorasho xamaasad iyo xarago leh oo indhaha caalamku ku tilmaameen inay ahayd mid dimuqraadi ah ay ku tilmaameen inay tahay mid Soomaaliland uu iibgeyn karta inay i'tiraaf hesho taana waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan dadkii codeeyay dadkii ka qayb ka ahaa xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka ee kulmiye أغنيان عبد الناصر أحمد حاجادان إساقو هذا الكيسة سيواتا وحاو قودهان ببلشادة سومالي لانو قو باقاي إنا إسبربر تاقان إسلامر كاسينا لشاقيان مدحوينها لدورتي سومالي لان سيهورو مربالارن لو قادو مدحوينها لدورتي وحاو تالا هولو قران وحاو تالا مسوليد علوس وحافولي علايس وحاين اتشعالها إنو قرب ستاقنو وحاو بلان قادي إنو مسوماسوغ لدقالامو إنو سيحبارك لدقالامو inuu shaqala aan tala dagaalamo inuu kubciyo dhaqaalaha inuu ilaaliyo nidaamka dawladnimo iyo kan sareenta dawladnimo gabagabadina siyaasi Cabdi Naasir Ahmed Haaji aadan afqalo waxa uu faahfaahin ka bixiyay waxyaalaha ugu waaweyn ee xukuumadda ka dhalatay xisbiga kulmiye ay diirada saari doonto madaxweynuhu wuxuu balan qaaday inuu sameeyo xukuumad leh dadaarada dawladnimo oo madax banaani mid walba gaarkeeda u leeyahay sida sharci dejinta maxkamadda sare iyo bangiga iyo xukuumadu ay kala saaran yihiin tan waa sida qura ee nidaamka dawladnimo loo habeyn karo madaxweynuhu balan qaaday inuu sameeyo dawlad tiradeedu yartahay tiradeedu sareyso si balan qaadadii madaxweynaha loo rumeyo insha Allah waxa jecelnahay in madaxweynaha uu balan qaadkiisaas dhowro waa mas'uuliyad culus waxa weeye wax maanta jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan ay ka sugeyso wax midnimada Soomaaliland ay ku jirto wax himiga iyo qof kasta oo Soomaaliland uu ku noolaanayo waana sababta musabbixi uu u tartamayay oo uu doonayay inuu sameeyo berri maanta ka wanaagsan inuu sameeyo Soomaaliland cadaaladdu sarreyso nabad ah midnimo ah isku filnaansho xagga cuntada ah leh ictiraaf leh caalamku ku soo hirto oo maalgashto insha Allah waxaan rajaynaynaa waxaas oo dhan inaynu wadagaano xukuumaddana aynu ku garab galno Cabdiraxmaan Axmed Isar Star TV magaalada Ceyrgaabo